بسم الله وانا idin salaamay aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba hadda meel kasta oo meel walba oo aad joogtaan ama ay ku nooshihiin oo aad joogtaan bulshooyinta igu xidhan aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idin soo rajay waxay dhagahaas iga soo baxay yaa waaba yaabo waxaan si dhagahayaal aad baan idin salaamaya dhammaantiinba horta runtii aad baan idin salaamaya waxaan doonayay inaan la qaybsado qisooyinkii aan la qaybsan jiray qiso kamid ah ayaan doonayay la qaybsado qisada waxa ay soo dirtay inaan aad iyo aad u daayar oo imika ku nool waqti xaadirkan Afrika ku nool in waxaan doonayaa oo aan idinka codsanayaa qisada marka aan dhamayno inaan mataqaanaa inanta yar gacan igala geysataan oo ila caawisan because waa inan yar oo dhibaataysan oo u baahan in la caawiyo sadana qaybta koowaad iyo qaybta labaad baan inooga dhigayaa insha Allah day qof bilaaadana iyo inan walaasheenana runtii marka ay dhamaato waan ku caawin doonaa anuna caawimada qaybteedan ka gaarsiisan doonaa inta dadahe mataqaanaa aan garanayno runtii waxaan uga qaadi karo waan uga qaadayaa marka inaynu caawino ayaan isku daynaa insha Allah markaynu dhamayno qisada saambay ku bilowmisay qisadan inantan yada ay soo dirtay oo la soo xidhay waa inanta ay dhibaatada ku dhacday weeyaan oo isu gudbisay waxay tiri waxaan ku noolaa wadankii hooyo way ku noolaa Soomaaliya ku noolaa inan daayir bay ahayd marka ay mataqaanaa gabadhu soo kaxaysatay waxay ahayd 16 jir bay ahayd marka ay hooyadii family-geeda ay gabadhu ka soo kaxaysatay family-ga ay inantan ka dhalatay wuxuu ahaa family yani aan waxba haysan oo aad iyo aad u faqiirin ahaayeen tira ahaan family-gaygu wuxuu ka koobnaa bay tiri 5 hablood iyo 4 inan oo waxay tiri intuba de mataqaanaa laba umbayada ka waaweyn maana inta kale oo dhan ayada ka wada yaryar yihiin hooyadood waxay tiri waxay filiisan jirtay mataqaanaa xaraashka ay filiisan jirtay marka waxay iibin jirtay way tiri qudrad iyo tamaandho iyo basal iyo qudrad iyo xayaankaas kale bay ka adeegan jirtay hooyadood oo ay yani ku bil uga dhigto ama ay ku kafar garayso caruurta tirada badan leh ay meesha ku hayso waxay jirta nolol mataqaanaa aad iyo aad u qadaad ayaan ku noolay markaas rag sidaas anaga ah ayaa waxay tiri jiiraankayaga xaafad noo dhow ayaa gabadh waxay tiri ka timi Afrika ka timi waliba wadamada jiiraanka ee Soomaaliya aad ugu dhow gabadh ka timi ayaa ku soo degtay gabadhii waxay raadinaysay shaqaale hablo shaqaale ay raadinaysay ka haysatay la tagto magaaladii wadankii ku noolayd oo guriga uga shaqeeya marka waxay tiri waa la soo sheegay wax lagu yiri gabadhan shaqaale raadinaysaa hablo shaqaale ay raadinaysaa marka maadaama waxay tiri anagu nolol aad iyo aad u qaraarey aan ku noolayn oo ay dhibaato mataqaanaa inay haysatay hooyadeena xaraash qudrada fariisin jirtay de maalin aan cuno iyo maalin aan waxay tiri anagoo gaajoonayna aanu seexano ay nolosheedu ka koobnaydba runtii waxay tiri waxa ila noqotay bay tiri opportunity isoo baxay oo aan mataqaanaa kaga faa'iideysan karo heerkayga iyo walaalahayna aan mataqaanaa ku soo beeli karo ama aan lacag waxaan helaba aan uga soo diri karo sidoo waxay tiri marka gabadhii waxay tiri aan ugu tagay waliba anaa guriga ugu tagan ku raatay ma shaqaalad raadinaysi ha aniga ma ku raacaa waayahay bay ugu tiri meeda family hooyada ka sifrisata waa kaasi waka ida waxay tiri waan hooyada la hadlaa waan de u sheegay inaan mataqaanay raacaysid waayahay waxay tiri adigu sidii waa la igu soo dhameeyay marka aniga mooyaan waxay tiri waxay soo kaxaysatay bay tiri laba hablood kale oo iyaguna waxay tiri mid waxay ahayd bay tiri 18 takalana waxay ahayd bay tiri 15 aniga bay iga siiyay ayay soo kaxaysatay marka saddex hablood bay soo kaxaysatay all together gabadhii oo ay la timi wadankii ay joogtay Afrika kabacdi waxay tiri markay gurigiina keentay gabadhan marka waxay ahayd gabadh yani taajirad ma ahaan ninkeeda taajir ahaa oo mataqaanaa nin lacag fara badan haysto taajir ahaa marka waxay ku noolayd bay tiri guri aad iyo aad u weyn oo ballaaran bay ku noolay marka shaqaale u baahnid u shaqeeya guriga qaar uga shaqeeya qaar saddex caruur dhashay oo yar u haya de waxay u baahnay dad ay mataqaanaa ku shaqeysata ay u baahnid oo shaqeeya marka waxay tiri runtii markaanu meeshii nimi waxay mid saddexdayadiiba waxay noo samaysay bay tiri qol yar oo qolka kitchenka wuxuu ku yaala bay tiri meesha dibadda oo kale way guriga wax laga dhex saaray bay tiri inuu qiiq ku soo baxo yeena cuntada marka la karinayo xayaankaas oo kale ay ku soo baxaan baa laga dhex saaray marka wax laga dhisay bay tiri meel dibadda ah markaas wax laga agdhisay qol yar oo kale oo ku xiga oo loogu talagalay in
dadka shaqaalaha iyo jaariyadaha iyo waxyaabo caynkaas oo kale ahay na ay qolkaas seexdaan oo aanay guriga soo dhex gelinin ayaa loogu talagalay marka waxay tiri qolkii yaraa ee dibadda laga dhisay ayaa waxay tiri aniga iyo saddexdii hablooda kaleba 3 furaash nolol kala dhigay qolkaaba waxay ku noolaan markaan hawsha dhamayno bay tiri cuntadan karinayno iyo hawsha guriga iyo xaas dhan ka dhamayno alis qolkayga yar baan tagi jirnay 3 furaash baan ku seexan jirnay saddexdayadaba marka waxay tiri nolol saa u sii ridan oo aan guriga ku qabnay ma jirto de inaan shaqeyno laakiin bishu markay dhamaato ayaa waxay tiri de biilkayga yar aynu kula heshiisay aan siin jirto biilka yar ayna siiso ayaa waxay tiri aniguna hooyaday u diri jiray in hablahan kalena ay de familiyadoodii iyo hooyadoodii waxa ay u kala diri jireen ku caawin jireen ku beeli jireen laakiin naagta guriga leh gabadha guriga leh waxay ahayd bay tiri naag xun oo kibirtay bay ahayd waxay tiri waxay doontay nagula had jirtay wayna gumaysan jirtay say doontay noola dhaqmi jirtay yacni hadalkay doontay noo odhan jirtay waa adag gumaysi caadi ah ayay waxay tiri ay nagula dhaqmaysay oo ay nagu watay runtii waxay tiri markaa guriga waxay tiri badana 2 hablood ba guriga ku qornaa bay tiri guriga soo dhexgal jiray guriga shaqeyn jiray midna waxay tiri dibadda iyo gardenka iyo mataqaanaa kitchenka iyo meelahaas bay ku qornayd bitii ka shaqeyn jirtay marka waan isweydaaran jirnay maanta 2 hadii guriga shaqeyso beritoole mid ba gardenka dibadda joogaysa kitchenka shaqeynaysa saas ma isku weydaaran jirnay way tiri anagaas si waxay tiri isbedbedel jirnay marka waxay tiri ninkeeda guriga jooga ayaa waxay tiri wuxuu ahaa way tiri nin aad iyo aad u indha dhaadheer oo edab daran oo waxay tiri de nin kibray oo lacag leh oo mataqaanaa wuxuu sameynaya aan iskala garanayn oo adu waxaan ku tilmaamo de ma garanayo de nin wuxuu ahaa xun aad u xun buu ahaa ninkaas ayaa waxay tiri hablaha maalinba midii waxay tiri guriga gashay guriga shaqeynaysa markuu arko waxay tiri kullu dabada ku dhago kolo waxay tiri tuujiyo kolo tuuro kolo halkan kolo wax ku sameeyo waxay tiri hablaha dhibaato aad u weyn bay ku qabeen haddana iyagoo dhibaatada ku qaba ayaa haddana waxay islahaayeen shaqadiina iyo lacagtiina halwoos garaynina iska aamus oo way aamusnaan bay tiri laakiin saddexdeeda hablood waan soogan bay tiri wuxuu nagu sameynayay waan isu sheegaynay bay tiri maalin walba wuxuu ku sameeyay waxaas igu sameeyay dad waxaan ahayn bay tiri oga sheekaysanayaan oo marka waxay tiri nin aad iyo aad u faradhaadheer oo edab daran buu ahaa ninkaasi waxayaan hadal idinku daalinin gabadhan waxay ahayd gabadh kibirtay oo sanka ka hadlaysa bay ahayd oo lacagta intay baalmartay meel ay marayso iskala garan weyday oo garan weyday waxaan hablahan meesha ku fadhiyo waa hablo yaryar oo caar ah adaa soo kaxaystay waa human being waa xaquuqi xaq bay leeyihiin hablaha hoos way garan weyday xitaa weeyaan marka waxay tiri sidoo ahayn ayaa waxay tiri maalmaha kamid waxay tiri ninkeedu iyada oo mataqaanaa ay maqan badana inta badan faraha badan waxay tiri gelinka dambe ay bixi jirtay tiri naagi raaci jirtay de waxa la geyn jiray koofeer iyo meel xina loogu soo mariyay meelahaas la geyn jiray witay naagaas raaci jiray bixi jirtay marka guriga gelinka dambe de isaga waxay tiri kusoo beegmi jiray guriga joog jiray waxay guriga anagoo joogna way tiri oo mataqaanaa ka shaqeynaa inta guriga ka shaqeynaa ay waxay tiri de yeeray inanti kale ku yiri ordo maxay tahay oo baxdibad oo bax inaan iyada la hadlaya marka inanti kale waxay hadal kuma soo celin karto waa ninkii dhamaay guriga lahaa moogtay haddii hadal ku soo celiso la hadasho tarabal bay gelisay ama shaqadu ka eriyaa de moogtay marka waxay tiri inay maqasho marka dibadda u baxday anigu igu soo dhagay de waxay tiri intuu ijiiday boqolkay geliyay way faraxumeeyay wuxuu doonay igu sameeyay way tiri marka waxay tiri ana ooyaya ka soo baxay qolkii ablay waan u tagay waxay tiri fresh waan ku dhacay maxaa ablay waxay yiri maxaa ku sameeyay waan aamusay bay tiri cidna uma sheegin shibaan waxaan ku leeyahay tiri waxba ablay waxba ka baxay marka ablay hore iska kay fahmeen inuu wax igu soo sameeyay soo faraxumeeyay ablay iska fahmeen waan iska aamusay waxay tiri sidii ugu fara duubnaa waxay tiri sidii ugu ooyay waxay tiri sidii saska ugu qabay sidii ninkiisa ka ilaalinayay ayaa waxay tiri uur igu soo baxaan uur yeeshay uur markaan yeeshay ayaa waxay tiri aan waxay tiri matagay aan xanuunsaday aan silcay aan balanbalay oo aan waxay tiri shaqeyn kari waayay oo waxay tiri dharar ku saaga qabtay oo waxaan ayaan hablihii ku dhibay tiri waxaan xanuunsanaya caadimi waxaan xanuunsanaya ka bacdina waxay igu tiri bay tiri intii igu tiri hablaha mid ka mid ah muxuu ninku kugu sameeyay marka waxaan ku dhibay tiri waxaas igu sameeyay oo amaad mataqaanaa marka aad uur leedahay ayaa mid soo baadhay waxay tiri waan baxay big baan bay tiri meel shaybaar waan tagay dhiigkaadii waan iska qaaday ninkii waan u dhiibay waxaan ku dhibay balbaar u baaray de wuxuu igu yiri ninkii maxay tiri uur baad leedahay waxay tiri waan soo noqday guriga waan ku soo noqday ana madluuma ablii baan u sheegay waxaan ku dhibay tiri uur baan leeyahay
habli waxay ugu yiraahdeen option kale ma lihid maxay tahay gabadhana haddaad u sheegtid mataqaanaa dee shaqada ka arisaa oo tale ninkaaga waxay igu sameeyey arrintu way kaaga sii xumaanaysaa xaaladdu markaa waxaad samaysaa iska aamus iska soo ilmaha iska soo xaadh oo iska soo rid ilmaha iska soo rid waaye waan ku dhibeytay saasaan ku tashaday inaan ilmaha iska soo xaadho iska soo rido waxay tiri waan baxay aniga inan kale habli mashigashaqay baa israacna bay tiri meesha waxaan tagnay bay tiri shaybaarka waxaan weydiinaa waxaan ku bay tiri maxay tiri ilma caynkaas saasaysaa sheekada situation caynkaas sidaan u samayn karnaa saas dabeetana wuxuu igu yidhi dee lacag madaxaaga qaadi kartaa ayaan ku samaynaynaa waayo africa wax walba waa lacag moogtay dhakhaatiirta xitaa wax laga qaadaya lacag baa laga qaadaya marka waxay ku yidhahan lacag baan dee aanu kaaga soo mataqaan samaynayna marka lacagta caynkaasa keena anna lacagtii waxay tii gacanteeda kuma jirin lacagna maana haysan bay tiri lacagta ilay siiyaan biilka bisha qaatana de waxay tii anigan waxay tiri heerkeyga u diray hooyada iyo heerkii u diray islaafinaya maana haysan bay tiri lacagba marka waxay tiri waan soo noqday waxaan ku dhibay ma haysan lacagta dabeetana wuxuu yiri bay tiri haddaba wax kuma samayn karno dee haddaad haysan lacagta lagaaga soo ridayo wax kuma samayn karno dabeetana waan iska soo baxay waan iska soo noqday adoo calaa kula xaal guriga waxay tisan dhex joogan sidii waxaan xanuunsanaya naagta waxay tisan kay gelisay naagtan maxaa hayo ila jiiftaa naagtan maxay la xanuunsanaysaa isaan la tahay naagtan maxay caynka la tahay naagtan san maxay la tahay ay si ay ugu haysibitay si ay bahdilisay si ay caayisibitay aan babaalinta dambe waxay taan ku dhibay tiri maxay taa xanuunsanaya maxaa kugu dhacay waxaan ku dhibay uur baan leeyahay oo yaa ku uuriyay ninkaaga waxay tiri saasan bay waxay tintay soo qabatay halka madaxa xagga dibadda qotay si ay jiido ganjeelada bay furtay dibadii saas ay tuurtay laba dirac shiida iyo wax yar oo waxay tiri dibadda yaalay qolka yar yaalan intay soo qaaday waxay tiri iga soo daba tuurtay baakin oo xirato waxay tiri dibadda madabeysa aragaaga yimeela taagantahay kuma arki karo dhaaf gurigeyga ayaa taasaad keenta nama maanta keenta intay dib jirta waa shimaanada ah guriga ilaaliya intay ku kufsanaataan ninkaaga ay kufsan soconaya waskhadii u erid sidii igu erid waa iska baxay sidii waxay shaqalaanina igu dhacday silicii adduunka oo dhan baa i dhamaaday waa iska tegay bay tiri gidaar baa iska fadhiistay meel xitaa seexda ma haysto ciidan taga ma haysto dalka cid ka garan maayo iyada heerkayga iga soo kaxaysatay oo mataqaana ay soo kaxaysay cid aan mataqaana u gurmado ma garanayo meel cidla oo bannaan baan iska fadhiistay bay tiri durucdeedii shiidkaa way tiri midna barkaday midna aan hawaday de silicii adduunka ayaa waxay tiri halkaa igu dhammaaday bal ka warran inan yar oo uur leh oo heerkoodii laga soo kaxaystay oo waddan shisheeye la keensaday oo mataqaanaa dibadda loo tuuray oo meelay seexata aan haysanin oo gidaar cidlaa seexanaysa oon shilin lacaga gacanta ku haysanin oo waliba munaafaqadaasoo dhani ninkeedii uu ku sameeyey ka sheekee munaafaqadaasoo dhan yaa sameeyey ninkeeda ayaa sameeyey oo inanta yar farax xumeeyey sagaa uuriyey dhibaatadoo dhan sagaa leh sagii lamay hadal sagii waxuma weydiin kumay odhan madaa inanta waxaa ku sameeyey kumay odhanin laakiin inantii yarayd ay soo kaxaysatay ayay dibadda u tuurtay ay tirbax yacni waa dulmigii ugu weynaa weeyaan ballantaa yar maxay samaysay sidee bay u umulaysa sidee bay ilmaha madibadda iyadoo jiiftay ilma ur ay wadi kartaa madibadda iyadoo jiiftay dibadda ay ku dhali kartaa maxay samayn kartaa bal dulmiga intaa leg ilaah baan idinku dhaashay eega naagtaas ma nasnaasinaysaa naagta waxaa samaysay iyada og ma nasnaasinaysaa ay weliba u sheegtay ku tiri ninkaaga waxay gu samey bal miyay hubsato bal miyay dhakhtar u dirto bal miyay baadho bal miyay ogaato ninkeeda inuu waxaan sameeyey in kale bal miyay dulmigii iska leexiso maanta anigu waa noolahay oo nolol fiican baa ku jira dadka looma bakti waso inantan waa adoo kale waa inan yaroo caara hirkooda bad ka soo kaxaysatay ninkaaga waxaa ku sameeyey dibaddaad u tuurtay dulmigaas waa mid adigu un kuu fadhiyo ku sugaya waa kuleeya the end of the day qaybta labaad halkaabaa inooga sii wadaya inanta yar wixii ku dhacay waxay samaysay iyo iminka halkii ku dambeysay waxaana aan doonayaa runtii intay daawanaysay iyo intay maqlaysay igu xidhanba haweenka soomaaliyed meel kasta ay walba aad joogtaanba dulmiga caadi caynkaas oo kalaa walaalayaalo aynu mataqaanaa iskarab taagno aynu caawino hablaha walaalahayna dhibaatada haysato inanta yara intaa laga dhibaatada haysato ee sircaysa balanbalaysa ee dariiqa cidlada ah mataqaanaa ku umushay ee ilmaha la wareegaysa mataqaanaa ninkii
ilmahan dhalay uu taajirkii guriga weyn intaa leg uu ku jiro oo aanu arki karin ee aanay arki karaynin faqeero wallahi wax laga ooyo aad baan salaamaya dhammaantiin bikhair iyo bashbash iyo barwaaqo idin rajeynayaa